waxaa maanta magaalada Baraawe lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha jaaliyadda reer Baraawe ee magaalada Manchester ee dalka England Mudane Maxamuud Ayuudi. ururka dhalinyarada, ururka haweenka, saraakiisha amniga iyo qaybo kamid ah bulshada deegaanka oo uu horkacayo duqoy hore ee magaalada Baraawe Xuseen Bare Maxamed Xuseen Jeex Maxamuud Ayuudi oo 30 sano ugu dambeysay deegaanka ayaa loo soo galbiyay bartamaha magaalada waxaana ugu horeen warbaahinta la hadlay Nabadoon Nuur Baanjo. Ayuudi si fiican lagu soo dhaweeyay ururka haweenka, ururka dhalinyarada, odayaasha anaa matalabe odayaasha oo dhan si fiican lagu soo dhaweeyay wadankaaga waay. sidoo kale duqoy hore ee magaalada Baraawe Xuseen Bare Maxamed Xuseen Jeex ayaa isagana la hadlay warbaahinta. koowaad 2022 waxa magaalada Baraawe maanta soo gaaray wafdi oo hogaaminayo Maxamuud Sayid Abu Sheegow oo madaxweynaha Shabeelle Jubba isla markaasna gudoomiyaha jaaliyadda magaalada Manchester ee dalka UK maanta soo gaaray magaalada Baraawe sida arkaysaan soo dhaweynta balaaran maanta asaga loo sameeyay jecel loo qabo muddo 30 sano maadaama magaalada Baraawe oo ka maqnaa maanta deegaanka dalka dib ugu soo laabtay maamulka degmada anigoo ku hadla afka maamulka degmada iyo qaybaha bulshada iyo waxa ahay laamaha amniga dhammaan saraakiisha taliyaha ciidanka daraawiishta taliyaha booliska dhammaan soo dhaweynta maanta ka qayb qaateen Ayuudi Masar Ayuudi waxa leenahay soo ku soo dhawaaw magaalada Baraawe caasimada Koonfur Galbeed deegaankaaga waaye dadka kala jaalidaha sidoo kale waxaan rajeynayaa in ayagana ku daydaan imaadaan sida saaxiibkayga Saalax Rashiidi oo asagana imaad doona waqti dhow asagana oo ii sheegay gudoomiyaha jaaliyadda Minnesota qof kasta oo jaaliyadda reer Baraawe waxaan u rajeynayaa inay magaalada imaadaan saa iska diran la soo dhaweynayaa Ayuudi deegaanka ku soo dhawaaw. dhinaca kale gudoomiyaha jaaliyadda reer Baraawe ee magaalada Manchester ee dalka England Mudane Maxamuud Ayuudi ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in 30 sano kadib in uu dib ugu soo laabto deegaankiisa. aad baan maanta u faraxsanahay magaaladeedii ee caasimada Koonfur Galbeed magaalada Baraawe muddo 30 sano ayaan ka maqanahay maanta waa maalin taariikh run ahaantii shacabweynaha ku nool magaalada Baraawe dhamaantood waa isoo dhaweeyeen laga bilaabo ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo saraakiisha ciidamada iyo gudoomiyaha gudoomiyaha Jeex iyo nabadoonkayga Khaansa ee Banja iyo saraakiisha ciidamada dhamaantood waxa idin leeyahay waa mahadsantiin waqti dheer oo qoraxdan oo banaanka ay istaageen run ahaantii waa maalin taariikh waa maalin aad u igu weyn aniga ahaan waxaana si gaar ahaan waxa halkan xawada salaan aan si gaar ahaan aan ku mahadcelinaya gudoomiyaha Professor Ali Said Faqi arintan oo hawshan oo ugu weyn oo la igu soo dhaweynay magaalada Baraawe iyo amniga magaalada asaa ka shaqeeyay aad baad ku mahadsantahay gudoomiyaha hore u socod aan ku leenahay midda labaad waxaan u sheegayaa jaaliyadda dibadda magaaladiina Baraawe imaada waayo aniga magaalada 30 sano ayaan ka maqanahay magaalada cid oo yaani anaga noo baahan ma aha anaga inaan dibadda inaan ku noolaano ma aha caruurteena mustaqbalkoodii iyo wanaaga magaalada Baraawe anagana laga rabaa inaan ka shaqeeyno cid magaaladan u maqan ma laha jaaliyadda anagana laga rabaa fadhiga inaan ka kacno magaaladeena inaan dhisno magaaladeena wax badan u baahan yahay in aan u qabano arka waa idin salaamaya Astra Victoria shacabweynaha magaalada Baraawe ha guuleystaan meel kasto ay joogaan.